laba askari oo ka tirsan dhinacyadii dagaalamayay ayaa ku dhintay saddex kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib dagaal culus oo maanta ciidamada Puntland iyo Somaliland ku dhex maray degmada Hadaftimo oo ku taalla galbeedka magaalada Buran ee gobolka Sanaag. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii ciidamo ka tirsan Puntland ay weerar ku qaadeen wafdi ka socday Somaliland oo ku sii jeeday magaalada Buran ee gobolka Sanaag, kuwaasi oo marayay nawaaxiga degmada Hadaftimo sida ay sheegayaan dadka deegaanka. ciidamada Puntland ayaa qabsaday gaari Land Cruiser ah oo uu leeyahay gudoomiyaha Somaliland ugu magacaaban gobolka ay u bixisay Buran ee loola jeedo degmada Buran iyo deegaanada hoostaga, sida ay xaqiijinayaan dad goobjoogayaal ah oo halkaasi ku sugan. Wafdiga Somaliland ee uu hogaaminayo gudoomiyaha u qaabilsan gobolka Buran ee Somaliland, Maxamuud Xaamud, ayaa dib ugu laabtay degmada Hadaftimo kadib dagaalka halkaasi ka dhacay. Warar ka madax bannaan dhinacyada halkaasi ku dagaalamay ayaa warbaahinta u sheegaya inay jiraan gawaari lagu kala qabsaday dagaalka maanta, iyadoo saraakiisha ciidamada labada dhinac ay gula ka sheeganayaan dagaalkaasi. Xaaladda oo caawa u muuqata inay tahay mid degan, haddana waxaa taagan in mar kale dhinacyada halkaasi ku dagaalamay ay dib isugu laabtaan. dhinaca kale, war qoraala oo ka soo baxay xafiiska madaxweyne ku xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Crash ayaa looga soo horjeestay in wadahadal iyo wada xaajood iyo gorgortan lala galo shacabka deegaanada Somaliland, iyadoo taasi loola jeedo khilaafka dhanka siyaasadda ee ka taagan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn waa isku hayaan Puntland iyo Somaliland. Hadalkan ka soo baxay madaxweyne ku xigeenka Puntland ayaa u muuqda mid loogu jawaabayo hadal uu dhowaan magaalada Garoowe, caasimadda Puntland, uu ka sheegay Siciid Cabdullaahi Dani, madaxweynaha Puntland, isagoo sheegay in xukuumaddiisa ay diyaar u tahay in nabad iyo wadahadal lagu maro wax walba oo khilaaf siyaasadeed oo xilligan ka taagan deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, halkaasi oo Puntland iyo Somaliland ay in muddo isku hayaan. wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ayaa ah in gudoomiyaha baarlamaanka labaad, waa gudoomiyaha baarlamaanka labaad ee Jubbaland, uu magacaabay guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha Jubbaland oo la filayo inay dhacdo maalinta Khamiista ah ee fowda nagu soo haysa. guddigan waxaa gudoomiye looga dhigay xildhibaan Bakaal Cabdullaahi Kooke, sidoo kale waxaa qeyb ka ah xildhibaan Maxamed Cumar Sheekh Daahir, gudoomiye ku xigeen Maxamed Cabdiraxmaan Cabdi, xogayaha guud ee guddiga Maxamed Mudassir Yuusuf, oo sidoo kale xildhibaan ah xildhibaan CD Maxamed Yare, xildhibaan Maxamed Maxamuud Gamadiid, xildhibaan Suleybaan Aadan Gaabe, xildhibaan Aamino Shukri Ibraahim, xildhibaan Farxiyo Ciidruus Xirsi, xildhibaan Cabdiwiili Ismaaciil Sagal, xildhibaan Cabdirasaaq Mukhtaar Cabdullaahi, xildhibaan Maxamed Nuur Bule iyo xildhibaan Isaaq Maxamed Nuur. sidoo kale isla wararka Kismaayo haddii aynu eegno, shir waxaa la yiri ay isugu yimaadeen guddiga amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa waxaa looga hadlay amniga magaalada Kismaayo inta lagu guda jiro doorashooyinka, waxaana guddigu ay sheegeen in falanqeyn iyo hadal dheer kulan dheer kadib ay isla garteen in laga bilaabo 6 PM ee maqribnimo 20-ka bishan 8-aad oo caawa ah 2019 ilaa 3-20-ka bishan 2019 waxaa la xiray xuduudaha magaalada Kismaayo cir, dhul iyo bad. sidoo kale waxaa warkan ay soo saareen guddiga lagu sheegay in heegan la geliyay dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka kuwooda ka howlgala magaalada Kismaayo iyo nawaaxigeeda. iyadoo la fulinaya baa la yidhi heshiiskii ay wada qaateen guddiga amniga dowlad goboleedka Jubbaland iyo hoggaanka AMISOM ee ku aadan sugidda amniga xilliga doorashada, waxaa la farayaa ciidamada booliska dowlad goboleedka Jubbaland iyo booliska AMISOM inay sugaan isla markaana ay adkeeyaan amniga goobta ay doorashadu ka dhacayso xilliga doorashada. qodobka afraadna waxaa la joojiyey dhaqdhaqaaq kasta oo ciidan maalinta doorashada oo ku aadan 22-ka bishan 8-aad ee sanadkan 2019, wixii aan ahayn booliska dowlad goboleedka Jubbaland iyo booliska AMISOM, waxaana la farayaabaa layidhi ciidamadu inay xoriyahooda ku sugnaadaan. qodobka ugu dambeeya ee shirkan laga soo saaray ayaa ah in iyadoo la fulinayo go'aanka guddiga, waxaa la farayaa hay-adaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland, ciidamada AMISOM, maamulka garoonka diyaaradaha Kismaayo, dekedda Kismaayo iyo baraha kontaroolada laga soo galo magaalada Kismaayo in ay xaqiijiyaan meel maridda go'aankan. isla Jubbaland ayaan ku guda jirnaayay dowladda Kenya ayaa sheegtay in beesha caalamka aysan u dhammayn hadalkii ka soo baxay ergeyga qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya in ku aadan arrimaha doorashooyinka Jubbaland. qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa lagu taageeray guddiga madax bannaan ee doorashada iyo xuduudaha Jubbaland oo isbeddel ku sameeyay jadwalkii hore ee doorashada.
sidoo kale qoraalkan ayaa lagu sheegay in dalalka ay ciidamada ka joogaan dalka Soomaaliya aan laga qayb gelin tirada beesha caalamka marka laga reebo dalka Itoobiya oo wakiilka qaramada midoobay oo nuqul ka mid ah u diray safaaradda Itoobiya qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya oo loo diray kaaliyaha xogayaha guud ee qaramada midoobay ee arrimaha siyaasadda ayaa lagu sheegay in wakiilka qaramada midoobay uu guddigu ku soo rogayo shuruudo in la qabto doorashada madaxweynaha Jubbaland sidoo kale waxay ugu baaqeen qaramada midoobay iyo beesha caalamka inay kala shaqeeyaan dowladda federaalka inay ku taageeraan guddiga doorashada Jubbaland sidii hannaanka doorashada loogu dhameyn lahaa waqtigii lagu talagalay taasoo damaanad qaad u noqonaysa in la helo xasilooni siyaasadeed oo ka hana qaado Jubbaland si loo sii wado dagaalka ka dhanka al-shabaab iyo in aan la abuurin jawi al-shabaab farxad gelinaya dowladda Kenya ayaa ka digtay in saacadaha ugu dambeeya doorashada Jubbaland la aqaladeeyo Kenya iyo Itoobiya ayaa u muuqda kuwa ku loolamaya Jubbaland waxaana Kenya oo xiriir dhow la leh maamulka uu hoggaamiyo Axmed Oobe ee dadaal badan ugu jirta sida uu mar kale dib ugu soo laaban lahaa ururka Daacish faraciisa Soomaaliya ayaa baahiyay in ay qorteen dagaalamayaal u dhashay dalka Itoobiya muuqaal lagu baahiyay baraha internetka ee ururka Daacish wararka ku faafsado ku baxay afka maxariga oo ah luqadda rasmiga ee dalka Itoobiya ayaa lagu sheegay in ururka faraciisa Soomaaliya ay qorteen dagaalamayaal u dhashay dalka Itoobiya muuqaalkan oo socday qadar 3 daqiiqo ayaa lagu sheegay inay dhawaan baahin doonaan muuqaalo kale oo ku baxaya afka maxariga iyo tirada rasmiga ah ee Itoobiyaanka Daacish ka tirsan sida muuqaalkan ka muuqanaysa waxaa looga hadlayay erayo lagu amaanayo ururka Daacish gaar ahaan faraca Soomaaliya ka asaasan bishii December sanadkii 2017 ayaa markii ugu horeysay muuqaalada ururka Daacish lagu arkay qof af maxari ku hadlaya waxaana uu ahaa hoggaamiye magaciisa Daacish ku sheegtay Abu Zubeyr Al-Habashi kaasi oo mar dambe la sheegay inuu geeriyooday sababta dhimashadiisana lama shaacin Abu Zubeyr Al-Habashi markii uu soo muuqday wuxuu aad uga hanjaba jiray inay dagaalkooda gaarsiin doonaan waddamada geeska Afrika hoggaamiye hore ugu tirsanaa Daacish wuxuu si gaar ah VOA ugu sheegay in qiyaastii 8 ruux oo Itoobiya u dhashay ay ku jiraan ururka Daacish faraca Soomaaliya ka asaasan Ra'iisul Itoobiya Abiy Ahmed oo wax laga weydiiyey arrintan waa uu ka gaabsaday Daacish oo markii ugu horeysay inay Soomaaliya joogaan loogu dhawaaqay sanadkii 2015 waxay u badan yihiin dagaalamayaal iyo hoggaamiyaal hore ee Al-Shabaab ugu tirsanaa waxayna ku xoogan yihiin buuraleyda gobolada maamulka Puntland dadka falanqeeya amniga gobolka waxay aaminsan yihiin in Daacish ay hadda doonayso inay soo jiidato muslimiinta Itoobiya kadib markii ay culays kala kulmeen gudaha Soomaaliya maadaama ay bartilmaameed u yihiin dhinacyo badan sida dowladda Soomaaliya saaxiibadeeda iyo xitaa ururka kale ee Al-Shabaab Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta beedhabo ka furay shirweyne looga hadlayo qeyraadka tamarta dalka. Beedhabo waxa maanta ka furmay shir ay soo qaban qaabisay wasaaradda tamarta iyo qeyraadka biyaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa ka soo qayb galay wasiirada tamarta iyo qeyraadka biyaha maamul goboleedyada dalka. Shirkan oo socon doona muddo 4 maalin ah ayaa ah shir wada tashi ah. Waxaa kaloo lagu casuumay shirkadaha gaarka loo leeyahay ee bixiya adeegyada korontada iyo biyaha wasiirka tamarta iyo qeyraadka biyaha dowladda federaalka Soomaaliya Marwo Fuusiyo Maxamed Sheekh ayaa ugu horeen faahfaahin ka bixisay muhiimadda shirkani maanta waxaan isugu nagay oo afar bay aan maanta joogmaan ka bilaabto in qof kasta ra'yigiisa uu dhiibto aan qorno kadibna door kadib in kulli soo waxa ayna la wadaagnaa hadda markii shirka uu loo gabagaboobo waa isku haynaa ilaa garabta gurgurma u fariisanaynaa gurgurmkaas waxaa ka soo bixi doona ra'yi badan oo annaga maanta naga maqan oo rsr ka maqan oo ra'yi badan aan isku geli doono dowladgoboleedka annaga iyo rivateka shacbiga civil society-ga ummadda oo dhan beri sidaasoo kale sidaasoo kale afartaas maalmood waxaan rajaynaynaa war fiican inuu naga soo baxo madaxweynaha koonfur galbeed soomaaliya mudane cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen oo lagu casuumay shirkan inuu daah furo ayaa isagana goobta ka hadlay waxa uu tilmaamay in koonfur galbeed ay muhiimad gaar ah siinayso tamarta iyo biyaha si ay u helaan maanta tiknoolojiyadu waa hormartay in kasta oo Soomaaliya meeshu u joogo tobeedka faranaya iyo kan xoolaha dhaqan ayagu wuxuu u baahan yahay tiknoolojiyadaas telefoon haysta nal buuxa jaajar uu u baahan yahay marka energiga tuulo iyo baadiyo iyo ceel meelu in la gaarsiin baahan marka iyadana waxaan rajaynaynaa wasaaradda iyo siyaasadda ay samaynayso inay qayb uun ka noqoto in qof kasta oo Soomaaliya meeshu joogo baadi baadiyo lagu gaarsiiyo koronto ku filan shirkan oo muddo 4 maalin socon doona waxaa ka soo qayb galay wasiirada tamarta iyo qeyraadka biyaha dowlad goboleedyada dalka
وحان الصوغة بانقابيسي وزارة التمرتة يقيرات كبيها دولة فدرال كصوماليا مدحوينها دولة ديان كصومالي دي إتوبيا يامانتس كشاندين كسميري قليز وزيرة وحامانتا كالفردي ياشي بارلبان كدولة ديان كصومالي دا كاس او غلي مالي تيشي لباب حتى ومانتا شبدل ايا لغو سمي قار كميدا وزيرة دولة ديان كصومالي دا كواسو ومغا عاوي كواسو بسلمر كانا كوا هر حلقو دي كواي حفيسك حوالها وحالو مغا عاوي طيب احمد نور حفيسك عربها بوسادة عبد القادر حاشي حفيسك مالقلينتا ايا قرب جويتا عبد الابستان يوسف حفيسك دخل يا سوير حسين عمر حفيسك جديدك ايا قاديدك الرابلح عوالي حفيسك الله اسكو بدلي عمر سوشان دي حكم ده حفيزك واحد برشاد محمد فتح حفيزك بيها عبد الرحمن أحمد حفيزك ورابك يدحوينك عبد الرحمن عيد حفيزك قراعسك بشير الشافي حفيزك مارينت خطبت المسيوين عبد الله عبد آدم حفيزك ورففنت حبيب محمد حفيزك تيفيتك عبد الله محمد نوري حفيزك إلى لنت الديانك أحمد ديك حفيزك أنا واحد اسبد لكل ما أنا وحكم ده حفيزك مالي ده حفيزك مدحت يده حفيزك عفماتك حفيزك بيرها حفيزك بقنك يد الحيسك حفيزك هوينك إيه عروتك حفيزك هرمريت مغاليكا حفيزك بلغردا حفيزك اورنت يا سينسكا حفيزك معلنت تمرت يا شيدالكا حفيزك اديق شعبكا حفيزك حيلالنت غود بارلمانك دوديانك الصوماليه فدغيش كديب ايا ادبخه كو انسخيه اسبدلك لوو سميه حبناها فلينت دوديانك الصوماليه سراكيش عيدمد خوغا ايا شيغه ان ال شباب بدن لوو لايه دغال ال شباب اي لا غلن كخده معوسليده أبان دولها قيبت تضبي لباتناد عيدمد حوق دالك الصوماليا جرنال صالح ياقوب يا شيقي إن قسار حوق لقرسيي ركتر سن الشباب ووارر كسو قادي صليك كوح معويسليا كل هايين لنا عقل بادي مقالد الجوهر قراهان ديغان كشمبيرو أبان دولها يا وحاو شيقي إن قسار حوق لقرسيي ركي كتر سن الشباب كوحدا المعويسليا إيها تنسكاوا وشيق البيت كقبل كنشبا لها الدحاء جعلنا إيسيان إذا ما ذحوق ذلك الصومالية الحوارات دقالوا كل أحمري ممكن نرديك كاها وأيضا مع وسمي ويتا كل إساقيب تتضغي لغاتنات الكاس وحالي ودي لن ممكن نرديك دا إلا يمحوها كون يتضمن باوع إلا يشم يتضمن دارا ينو محوها واجرة وواقعتين الكاسي وحيدا كاسي وحوكك نقول لما فلانا حقيق بنوانا قوية طبعا إلا شمية طبعا باوع ايوان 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 جيران ممن ان ترغو بالقياس الكرم اوه البعض الجوان اللي يروريين واجران او قبعي او سبنا يكون عام واجران وان القياس الكرم إلا يشم جوان البعض قروا واحينا واربحين تاسي واجرتا marka ma qiyaas kan waxa hilbaha jawaanay loo gurtiray inta ay dhantay laakiin maay kullahu waa 11 dhaawacana waa shan iyo hal dhinac ka qalada shabaab ku waa intaas waxa ka dhimatay dhinaca kale al shabaab ayaa sheegtay in ay guulaha gaareen warar ay ku qaadeen saldhig ciidamada dawladda ay ku lahaayeen galbeedka magaalada Jowhar saraakiisha ciidamada xooga dalka Soomaaliya ku sugan gobolkan Shabeellaha dhexe ayaa sheegay in ciidamada xooga dalka Soomaaliya saacadii la soo dhaafay ee howlgallo ay ka wadeen qayb ka mid ah deegaanada dhinaca galbeed ee gobolka Shabeellaha Dhexe kaasoo ay ku baadigoobayeen ragii ka tirsanaa Al-Shabaab ay weerar ku soo qaaday deegaanka Shimbiro